kale hargal wanaagsan daawadayaal barnaamijka ayaan toos u gudagalayaa ee waxaan ku bilaabayaa qaar ka mid ah ganacsatada xaafadda Islii ayaa badi lagu eedeeyaa in iyagu ay qayb ka yihiin nadaafad darrida ka jirta qaybo badan oo ka mid ah xaafaddaasi. Cumar Axmed oo isagu waa isku duwaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ciddii lagu arko iyadoo wasakh ku shubaysa hareeraha laamiyada waaweyn ee xaafaddaasi Islii. Haddaba warbixintan soo socota waxaa barnaamijka hargalka ah inooga soo diyaariyay wariyaha RTN ee arrimaha Kenya Cabdiraxmaan Khaliif. ganacsatada xaafadda Islii ayaa waxaa badi lagu eedeeyaa inay qayb ka yihiin nadaafad darrida ka jirta xaafadda Soomaalida ee Islii. xaafadda Islii oo caan ku ah ganacsiga ayaa haddana ka mid ah xaafadaha ugu nadaafad xun magaalada Nairobi. marar badan ayay dowladda hoose iyo ismaamulka Nairobi isku dayday inay nadaafiso xaafadan, balse weli maysan ku guulaysan. Cumar Axmed Nuux oo ah isku duwaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa aaminsan in Islii ay soo dhaamayso sidii hore marka loo fiiriyo dhinaca nadaafadda. Cumar ayaa sidoo kale aaminsan in waratada iyo hoteellada ay ka mid yihiin dadka wasaqda dhiga laamiyada waaweyn ee xaafadda. Wujiraga ee halayntaasi waxay ahayd Islii muddo badan dadku dowladda iyo shacabku way ka seexdeen, dowladduna shaqadeeda mayna qaban jirin. In badan baa Islii la iloobay marka, laakiin ilaa 15-17 sano u dambeeyay bulshadiina way soo kabmaysaa. Waxay ogaan rabaan, waxaanu wacyigelin baanu sameynay inaanu dadku u sheegno waxaan inay iyagu leeyihiin nadaafadda, inay iyagu gacan kasoo geliyaan oo gacmaha ay iyagu kaalintooda ka qaataan. Wayna ka qaadanayaa, isbeddel fiican baa hadda kusoo muuqda Islii. Dowladda hoosena waxaan ka codsanay inay iyaduna askarteeda keento oo law and order ay ka sameeyaan Islii, oo dadka qashinka bannaan ku tuura la qabto oo la ganaaxo. Dad badan oo la qabto oo la ganaaxayna way jiraan. Haddana waanu codsanaynaa in askar dheeraad lagu soo diro si ay dadku u ogaadaan xaafadda nadaafadeeda, inay ayaga iyo dowladduba ay ka shaqeeyaan oo qasab ku tahay. Shacabkuna waxay ku leeyihin kaalin, dowladduna kaalin bay ku leedahay. Dowladda kaalintii waan ka codsanay askar inay keenaan, shaqadooda inay qabtaan, wixii hore aydan qaban jirin inay qabtaan. Anaguna wacyigelida inta waan ku wadaynaa. waanu la hadalnay maqaayadaha, waanu la shirnay, shirar baanu la qabanay, aanu kan ahna u sheegnay oon dhahnay dadka ahsaasiinina intaad dadka lacag yarsiisaan makokoteyniga waxaan la dhaho ama wilcherka lagu qashinka intii guri laga qaado daamin laamiga lagu daadiyo. Taas waanu kala hadalnay, waxaanuna dhahnay qof kasta oo waa inaad qorataan kampaniyaal aad shaqada siisaan geeya meesha qashinka loogu talagal dhandhoora. Maahana qashinka xaafadda gudihiisa intii laga qaado, haddana xaafadda lagu dhex daadinayo inay shacabku joojiyaan. taasna tallaabo fiican baan ka qabeen, waan ku guuleysanay. dad badan way garteen in qashinka laga qaado 2200 intay siiyaan, haddana meel kale oo magaalada dhexdeeda lagu daadiyo Islii way ogaadeen. marka arrimahaasna waan kasoo bogsanaynaa hadda. qashinkana waxaa la geeyaa badanaa dhandhoora la geeyaa, laakiin shaqsiyaal way jira hadda aanu askar baanu isticmaalayna oo dowladda hoose waxaa la baarayaa dadka ama hoteelada ka keena wasakhda guryahooda oo laamiga ku dhex taada, iyaga kuwaasna baaritaan baa lagu wadaa. markii la helayna qasab waxay noqonaysaa qof kasta oo dembi leh in dembigiisa lagu geeyo maxkamadda oo fayn laga qaado si ayna hadhowta ugu daadin bannaanka. hase yeeshee Soomaalida ayaa badi loo arkaa inay dan ka lahayn nadaafadda xaafadda Islii, tan oo caqabad ku noqonayso qof kastoo doonayo inuu nadiifiyo xaafadda. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.